Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kusoo dhawaada kanaalka Afifa Warsame maanta waxaa rabay inaan idinla wadaago waxyaabihii aan kasoo faa'iiday buugaaneeto. Buuggan ayaa maalmahan aqrinaya. Buuggan waxaa la yiraahdaa Big Magic, waxaa qoray Elizabeth Gilbert. waa runtii buug aad u muhiim ah, qof walbana anfacaya. wuxuu buuggan ka hadlaa sida aan ugu noolaa karno nolol hal abuur leh, sida maaragta aan u daahrogi karno awoodaheena gudaha ah. sidoo kale buuggan wuxuu isku dayaa inuu noo iftiimiyo waxyaabaha naga xayira inaan nolol hal abuur leh ku noolaano amaba aan ku noolaano nolosha aan rabno. qoraagu waxa uu sameynayaa waxa uu buuggan nagu siiyay tusaalooyin badan oo ku saabsan dad hore u guuleystay, si ay noo dhiirigeliso amaba nooga dhigto inaan ficil sameyno. marka buuggan runtii waa buug aad u kooban, luqad fududna ku qoran, lana fahmi karo. marka waxaan isku dayay in aan idinla wadaago 10 cashir ee ugu muhiimsan buuggan. cashirka koowaad ee buuggan aan kasoo dhaxlay, cabsidu waa qayb anaga naga mida, waa qayb mudan in la ogaado. sidoo kale waa qayb aan mudnayn in loo codeeyo. macnaha in loo codeeyo in cabsidu na hogaamiso, cabsidu naga hor istaagto horumarka aan gaarayno iyo ficilada aan sameynayno. qofka bini'aadanka inuu cabsado waxa ay ku dhisan tahay bini'aadanimadeeda sideeda dhamne. cabsi la'aantu waa inaadaba aqoonba wax argagax leh iyo wax aanan argagax lahayn. qofku hadduu cabsi la'aan yahana waxaa laga yaabaa nolol qaab darro ah oo nacasnimo ah inuu sameeyo. marka inaad cabsi lahaatid way muhiim tahay. qofka geesiga ah waa qof sameeya waxyaabo laga cabsado. marka geesi noqo, laakiin weligaa ha noqonin qof cabsi la'aan ah. cabsiduna ceeb ma aha, waa qayb anaga naga mid ah. u ogolaaw inaad isku ogolaaw inaad tahay qof cabsada. cashirka labaad ee buuggan, fikradaha haddaadan isticmaalin marka ay ku imaadaan way kaa tagayaan, qof kale ayay aadayaan. macnaha muhiimadu ma aha in fikradu laga leedahay, laakiinse marka fikir kugu soo dhaco haddaadan isticmaalin ficil aadan sameynin, fikradaasi way kaa tagaysaa. mararka qaar dadka qaar waxay dhahaan waxaas hadda ka hor igu soo dhaceen, qofkaas ayaa sameynayo amaba shirkadaas ayaa sameysay, dad ayaa dhaha. waa laga yaabaa inaad ku fikirto fikirkaaga inay xadeen, laakiin fikirkaaga maysan xadin. fikradana qof gooni u leh ma jirto. waxaa jira wax la yiraahdo multiple discoveries, qof dad kala duwan meelo kala duwan ku nool, hal fikrad ayaa kusoo wada dhici karta. fikraduhu mar walba way imaan lahaayeen, laakiinse mararka qaar dadka ay u yimaadaan ayaan ka faa'iideysta. sidaas darteed dad kale ayaa ka faa'iideysta, dadkaas ayaa lagu magac daraa. marka adi fikradda markay ku imaato ka faa'iideyso, weligaana ha ku fikir in fikrad lagaa xaday ama fikrad aa gooni u leedahay. cashirka saddexaad ee buuggan ku jiro, waxyaabaha aan rabno ma sameyn karno haddii nafteena aanan dhaqaale ahaan aanan taageeri karin, iyo haddii dadka kale ogolaanshahooda aan sugayno. qofka bini'aadanka hadduusan dhaqaale ahaan naftiisa caawin karin, sida uu rabo uma noolaa karo, sida uu rabana ma sameyn karo. sidoo kale haddaad dad kale ku xiranta oo qof kale ogolaanshihiisa aad sugaysid, sida aad rabto ma sameyn kartid. cashirka afraad ee buuggan ku jiro, xaq ayaa u leedahay inaad adduunka wax kusoo kordhiso. inaad codkaaga isticmaasho, aragtidaada isticmaashana waa xaq adiga aa leedahay. laakiin muhiimada waxa ay tahay natiijada ka dhalata waxyaabaha aad sameysay inaad mas-uuliyadooda aad qaado. laakiin mar walba xaqaad u leedahay. adduunka qof gooni u leh ma jiro. dad gooniya looguma talagalin inay adduunka waxyaabo cusub kusoo kordhiyaan. dadka waxyaabaha cusub inay kusoo kordhiyaan adduunka loogu talagalay oo booska ku leh ayaa ka mid tahay. marka xaqaaga dhacsado. cashirka shanaad ee buuggan ku jira ayaa waxa ay tahay, wax waan baran karnaa macalin la'aan iyo galaas la'aan. dadka qaar waxaa laga yaabaa marka ay rabaan inay wax bartaan ama maado bartaan ama xirfad bartaan inay iskuul raadsaan ama macalin raadsaan. laakiinse waxbarashada kuma koobno iskuul iyo macalin. maantay siyaabo kala duwana wax loo baran karaa. macalimiinta adduunka ugu qiimaha badan maanta ma noolo, laakiin buugaagtay qoreen ayaa yeesho. librarieska ayaad aadi kartaa, buugtay qoreen akhri kartaa, xirfado cusubna waad kasoo baran kartaa. marka naftaada ha ku koobin galaas iyo macalin, siyaabo badan ayaad wax u baran kartaa. cashirka lixaad ee buuggan ku jiro, joogtaynta muhiimadu ay leedahay. qofka bini'aadanka ah marka uu rabo inuu wax sameeyo amaba heer gaaro, waxa ugu muhiimsan waxay tahay inuu waxaan uu joogteeyo. muhiimad ma ahan dadka ku taageeraya, muhiimad ma ahan dhaqaalaha aa haysato, muhiimna ma ahan
kaabayaasha aa haysato. Laakiin muhiimaddu waxa ay tahay sida ay kaaga go-an tahay iyo sida aad u joogtaydo. Mar walbo waxaan aad joogtayso ay kaa go-an yihiin waa mar walbo heerkaas aad gaarto. Cashirka 7 ee buuggan ku jiro mar walbo waan isku dayno inaan dhammaystirnaan raadino. Waa mar walba oo aan ku dhiirano inaan joojino shaqadii aan hore u haynay. Yacni dhammaystirnaantu waxa ay nagu samaysaa dhiirigelin la'aan. Dhammaystirnaantu yacni waxa ay nagu kaliftaa wehsi, waxa ay nagu kaliftaa inaan ka cabsano eedeymaha iyo diidmaha dadka kale. Marka weligaa allaha dhammaystirnaan ha raadin. Cashirka 8 ee buuggan ku jiro qof kaa fikiraya ma jiro. Qof walba noloshiisa ayay ku mashquulsan. Waxaa laga yaabaa dhammaanteen inaan ku fikirayno in dadku naga fikiraan ama dadku nagu mashquulsan. Laakiin waxaa ogaataa qof maanta kugu mashquulsan ama adig kaa fikirayso ma jirto. Qof walba qumanaheeda qoorta ugu jiro. Qoraaga waxa uu leeyahay marka 20 jirta waxaad moodaa in dadka dhan adig ku fiirayaan, adig kaa fikirayaan. Marka 40 gaarto waxaa bilaabay inaad daneyn yacni waxa dadku ay ka aaminsan dadku siday kaaga fikiraan. Laakiin markaa 60 gaarto waxaa ogaanay qof kaa fikirayda inay soo jirinba kaligaa ama aragtay bac qafiif kugu xirnayd. Marka qof kaa fikirayso maba jirtobo. Haddaa xag maraysid qof ma ku dayayso, qof kugu mashquulsanta adile ma aragtay isku mashquulsan, adile ma aragtay waxaas ku fikiraysid. Cashirka 9 ee buuggan ku jiro qofka bini'aadanka 3 waxyaabood ayaa guushiisa ka qayb qaata. Midda koowaad waxay tahay talent inuu qofkaan leeyahay. Midda labaad waxay tahay qofkaan inuu qof nasiib waxaan u yeeshay. Midda saddexaad ayaa waxay tahay is-edbinta. Midda ugu muhiimsan ayaa waxay tahay self discipline-ka, is-edbinta. Haddaadan is-edbin lahayn talentiga aa leedahay kama guuleysan kartid. Hibada aa leedahay yacni ma soo saari kartid. Nasiibkaagana kama faa'iideysan kartid. Yacni discipline-ka aad ayay nolosha muhiim ugu tahay. Dadka hibada leh oo nasiibka leh haddaysan discipline lahayn wax ma samayn karaan. Cashirka 10 ee buuggan ku jira waxay tahay sida naf cafintu ay muhiim u tahay. Dadka bini'aadanka naftooda inay cafiyaan waxay ka caawinaysaa inay wax cusub sameeyaan, inay horumar sameeyaan. Ka waran markaan qalad sameeyno ama guuleysano ama qasaarno haddii aan iscafi weyno nafteen aan eedayno maanta dhan aan isku buuqsanayno horumar ma gaarin. Mar walba waxaa ogaataa inaa arday tahay, weliba arday cusub inaad tahay. Noloshuna ay cashir wada socdata. Marka mar walba aad fashilanto naftaada cafi horena u soco. Yacni weligaa naftaada ku canaanan cabaar badan ku canaan waxaan xaawi naftaada iska cafi si ay tilaabo cusub u qaado. Marka 10kaas cashir ayay ahaayeen 10ka buuggaas aan ka soo qaatay in aad akhrisan oo kugu dhiirigelina. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.